weli ma samaynin wax oo maaragtay dhaqdhaqaaqa ma samaynin, waa la furay keliya. Ergooyinku waa xaadir, waxay diyaar u yihiin inay maaragtay halkaas ka ambaqaadaan. Faceka hadda lagu jiraa waa faceka dib u heshiisiinta, weli lama gaarin wixii kale oo baawar qaybsiga iyo waxaasoo dhan. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu si habsamiya uu noogu socod doono haddii alla idmo. Marka qolada xamar ka timid iyo qolada gobollada dhexe joogta, shaki ayaa ku dhex jira. Sida guddoomiyuhu u sheegay, galmudug inay dhisanto qolo aan raalli ku ahayn maadaama mandate-keedii dhammaaday. Laakiin waxaan qabnaa dal sharci la'aan lama dhisi karo. Qodobka 120 ee dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa dowladdu inay korjoogto ka ahaato dadka state-kaas ku noolna iyagu ay wax dhistaan. Haddana waxaa noo muuqata dowladdu inay ku dhex jirto qaabka wax loo dhisayo. Waxaan kaloo qabnaa dowladda iyo dadka la socdaaba xoogaa faramarojinu inay ku jirto. Marka dadka jooga waddanka ku habboonaa inay talada galmudug daadihiyaan, siyaasiinay leeyihiin, oday dhaqameeday leeyihiin, duubabay leeyihiin, wax ka maqnay aniga. Waxaan isleeyahay waa kooban yihiin ama maba jiraan. Waayahay ciise ma xaad wuxuu ka yimid Muqdisho asaga laftirkiisu sax maahan miya? Aad iyo aadan saaxiibkay ugu mahad celinayaa, laakiin waxaa intaas ka dheeriya. Annagu haddaan nahay reer gobollada dhexe, caalamka Soomaaliya waxaa lagu tilmaami jiray dowladda isku af ah, isku diina, isku dhaqana. Laakiin Soomaaliya hadda waxaa lagu tilmaamaa 30 sano Soomaaliya meesha ay ka degi weyday Muqdisho weeye. Dadka isku yimidna hadda Muqdisho ayay ka yimaadeen. Waxaa ku jira siyaasadaha ama axsaabta xisbiyaalka Muqdisho isku haysta ayaa ku jira. Waxaan ognahay dadka haddeer noo yimid inay ku jiraan xisbiyo Muqdisho isku haystay, haddana ay galmudug yimaadeen xisbiyadii, qolo walibana ay rabto inay ku soo baxdo. Annaguna haddaan gobollada dhexannahay, dad markii madax aan ka dhiganno aan laba baasaboor lahayn oo dalka nala jooga, oo haddaan col ku helno iyo haddaan caaqibo ku helno noo shaqeeya ayaanu doonayna. Mida kale, annaga hadda galmudug ma cusba, waa galmudug, waa teeramkii labaad waay. Cadaadaan ku dhisnay tiigtan ka horreysa xilligeed hadda dhammaaday. Meel wax laga bilaabo waa la waayay markii meeshaas la tegay. Markii wax noo dhib bilaabanay ma jirin, aasaas ma lahayn. Marka odayaalaa la soo ururiyo oo beelaha kuwa hadda fadhiya, odayaashaas la soo ururiyey waa la keenay. Markii la keenay, odayaashii anaga jaarmaan u noqday 42 oday ahay. Maalintaas marka sidaan filayna si ka duwan oo ka fududay wax noogu dhismeen. Maantay marka oo wax dhisan yihiin oo odayaashu waxaad moodaa inay intoor xataa ka isbartisan yihiin, oo xildhibaanada xataa lama oqoon si loo hadda xildhibaanadu qolo walba inteedii soo xule. Marka waxaasoona way ka sahlan yihiin, laakiin mar waliba waxaa iska jira muxuu caqabada waa jiraan yar yara. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in caqabadahaas kuwa laga gudbi karo, si easy loo gudbi karo ama si fudud loo gudbi karo inay noqon karaan. Dadka shacabka ah ma dagaashana oo hadda wax xurguf oo ka dhexaysa ma laha. Waxaa waaye dad siyaasiyiin oo ka mid ah gadaal maradaa dambe fadhiyo, sida muxuu ah xisbiyo siyaasadeed oo raba mustaqbalka inay saameyn ku yeelato xildhibaanada hadda lasoo xulayo, inay ayagu saameyn ku yeeshaan raba, iyo dowladda lafteedu ayaga lafteeda rabta inay ayagu lafteeda saameyn ku yeelato mustaqbalka. Yaa horta meesha iyo sunna wala jamaacu hadda iyadu lafteeda qayb ka ah saddexdaas qaybood, xisbiyo siyaasadeed oo mucaarad hadda ah oo dowladda mucaarad ku ah, ya iyo sunna wala jamaacu iyaduna qayb ka rabta wax hadda la dhisaayo inay iyaduna saameyn ku yeelato, dowladda sidoo kale ay rabta iyaduna saameyn inay ku yeelato. Waxaa marka la rabaa odayaashu inay ka gudbaan ayagu waxaas, dowladdana ay iska celiyaan, sunna wala jamaaca iska celiyaan, xisbiyada siyaasadda ee loolanka kala dhexeeya dowladda ee mucaaradka ahna ay iska celiyaan. Anaga haddii aynu nahay reer galmudug, dhibaatooyin fara badan ayaan soo marnay. Haddii aan rabno inaan maamul tayeysan oo toosan aan dhisanno, caqabado fara badan ayaan la kulmaynaa. Macnaheedu maahan caqabadihii haddii aan la kulannay inaan annaga toosho fara badan aan muujino, waa inaan u adkaysanaa. Meesha kalena odayaashii saxiixayaashii cadaadu waa sartu meesha ay ka quruntaba meeshaas wey. Nimankii hore wax xulay iyo nimankii dambe wax xulay waxay wax ku soo xuleen xaad haysata, ay wax ku soo xuleen. Marka nimaad xoolo ka qaadatana waxbaad ka gadatay maahane, waxba uma aadan dhiiban. Dadka ay noo soo xuleenna waxay ahaayeen
dad bisha shan iyo tobankeeda horena waddanka ingiriiska caruurtii ka jiraan oo aada shan iyo tobanka dambena xamar jooga markii sanadkana saas ku dhammaystay waqtigii saas ku dhammaystay ahaayeen xagga markaa wax ku dhisaynay meeshaan wixii jooga aniga inaan wax ka sheega ma rab sunna inaan wax ka sheega ma rab marka odagu ah saaxiibka inuu ku dhiirado inuu cadaad caayo oo wax lagu dhiso oo caayo annagu meeshaas waa ka xooga waa ka sarrayna mana raba inaan wax ka sheego hadday fiili corruption caayo waaye fiil ugaadi maya corruption caayo waaye boorsa lacag lagu sida caayo waaye qofaan meel matalino oo xil qaata caayo waaye waxaas la aflagaada waaye warkayga maqan may ugaada sheekh annaga waxaas ma yeelin waxaad noogu yeertay waxay ahaayeen oo keliya shirkan inaan odorosad ka samayno waa shirkan ka hadal dhaqdhaqaaq uu samay karo laakiin inaan hadda meeshaan ku matalna miiskan soo dhigna ahlu sunno iyo ma taqaanaa muxuu ahay waxay samaysay iyo in ayada aan ku faano iyo inaan gobollada hadda cadawgu haysta aan aflagaadayno meesha uma imaane hadday arrintu meeshaas ay sii socoto shirka waa ka baxa anigana mana rabo inaan ka hadlo waxaan abuljees ka bixinayaa hadalkii aan rabay meesha hadduu ku jiro inaan muujiyo saaxiibkayna uu ka carooday waxaan leeyahay waa ka xaal marinayaa saaxiibkay raalli ka ahaw mana kuula laaba doon haddii la yidhaahdo baashuna in laga run sheego dhiig laga keenay u baahan tahay maahani in laysu hagoojiyo ma ay baahna ka ahlu sunna dowlad ma diido sideedaba wax dowladnimo la yidhaahdo ma diido haddana fagaaraha waxaan u joognay in la soo dhoweeyey oo is-aqbaleen oo dowladdii iyo ayagu ay is-aqbaleen laakiin adiga xanaf u yeelaya laakiin xoogaa yaroo eebaan darraha jirta eebaan darradu waxa weeye waxaan ognahay horta sideedaba biyaha adigu aada cabbe haddaad ka shakido biyaha shakiyaa ku jira inaad u jiratay u badan tahay shirkan annagu ka faa'iidaysayna waaye arrimaha awlaanaha shirarka aan soo aragnay shirkaanu shir actifa waaye shir fiican waaye dadka joogaana waxay soo gaareen xilliga ay wax dhisan lahaayeen wax caafimaad qaba oo ay mahaadiyaan xilli ay dhisan lahaayeen soo gaareen waxaadna ka gar kartaa meeshaan marka uu imaanayay ra-iisul wasaaruhu dad badana welwel ka qabay oo xataa laysugu in xataa lagu shiri karaa dad badan ay waxay ka qabeen konsern maantana waxaa isugu yimiday 11 beelood oo galmudug ku midowday ayagoo wax cabsiya aan qabay nabadoon maxamed xasan xaad oo isagu ah guddoomiyaha golaha hawiye iyo nabadoon ciise maxamuud maxamed